magaalada burco ee xarunta gobolka Tudheer maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxay ka bilowday dhageysiga dacwadaha kala duwan ee qaaday maxkamadda sare ee loo adeeg jiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Gudoomiyaha maxkamadda sare iyo sidoo kale wufdi hoggaaminaya ka kooban guud ahaanba maxkamadda sare ee dalka ayaa dhageysiga dacwadaha waxay ka bilaabeen magaalada burco ee xarunta gobolka Tudheer. Gariiqan Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland, ayaa waxa uu ku micneeyay socdaalkan ay maxkamadda sare ugu soo guurtay magaalada Burco inay tahay hannaanka ay shacabka kala duwan ugu soo dhaweyn lahayd cadaaladda. Waxaana uu gudoomiyuhu faahfaahin ka bixiyey socdaalkan ay ku mari doonaan guud ahaanba gobollada bariga Soomaaliland. Maxkamaddii sare waa ay la socdaan xeeraalintii xeeraalyaal ka tirsan iyo garyaqaanadii iyagana dacwadaha geliyay qaybo ka mid ah ayaa waxaanu soo rarnay gobollada bariga, khaasatan imika waxaanu shaqadii ka bilownay gobolkan Tudheer. Waxaa hawshan ka qayb qaadanaya in ka badan dhowr iyo soddon qof oo isugu jira garsoorayaal iyo kaaliyayaal iyo hawlwadeenno kale oo ka soo guuray caasimadda oo u soo guuray gobollada bari. Waxaanu shaqo ka qaban doonaa haddii la yidhaahdo Tudheer laga bilaabo Saaxil, Tudheer, Sanaag, Sool, gobolladaasoo dhan ayay maxkamadda sare dacwado ka gelaysaa. Waxaa kaloo soo eegaysaa dacwado hore loo galay, wixii laysku haystay, haday hantita iyo haday dhulta iyo haday wax kale yihiin. Markaa meelo badan baanu mari doonaa, aanu booqanaynaa. Waxaa kaloo booqan doonaa haddii la yidhaahdo xabsiyada iyo saldhigyada intii aanu ka gaadhno haddii la yidhaahdo. Dacwado badan baa lagu dhageysanayaa oo kuwa lasoo eegayo iyo kuwa la dhageysan doono aan ka yarayn 200 iyo wax ka sarreeya dacwadooda. Dacwadaha hore loo galay ee la eegayay iyo kuwa la geli doono iyo kuwa ciqaabta ee ay ka wada qayb qaadanayaan maxkamadda sare iyo xeeraalayaashu xabiiska xeeraanta hadday tahay tan gobolka iyo hadday tahay guud. Ujeeddada ugu muhiimsan ee aan u soo rarnay maxkamadda sarena waxa weeyaan in cadaaladii dadka loo dhaweeyey, waayo dadkan muddo yar bay u badan yihiin, Hargeysa ma iman karaan, muddo dheer ma sugi karaan. Markaa maxkamadaha guurguura waanu in badan hore u sharaxnay oo warwareega oo marba gobol fadhiista maxkamadda sare sanadkiiba dhowr jeer bay ayay iyadoo dhammaystiran guurta. Iminka waa maxkamaddii sare oo dhammaystiran, laakiin iyadoo jambaris oo dhowr garsooraa bil walba ama bishii barki bay baxaan. Markaa gobollada kala duwan baanu u dirnaa. Ujeeddadu waxa weeye in cadaaladda iyo garsoorkii dadka loo dhaweeyo, in dacwaduhu degdegaan oo iminka marka sidan oo kale maanta Burco la fadhiisto ee ama Ceergaabo la fadhiisto ama Laascaanood la fadhiisto ama Caynaba ama degmooyinka kale ood weyne kuwi lamid ah, waxa dhacaya dacwadihii way degdegayaan. Dadkuna waxa fiican dee cadaaladda waxa kow ka ah in go-aan hore loo siiyo, marka si fiican looga garnaqo dhinacyadii xaqooda la siiyey isdifaacaan, ee la dhegaysto in go-aan lasoo saaro. Laakiin hadduu wuxuu raago cadaaladda tu dhacdaa waxa weye iyada laftigeedaa dhibaatadeeda leh. Markaa si loo dedejiyo dacwadaha qaar badan oo halka mid halka baa go-aan lagaga gaaraya, kuwa kalena sida ugu dhaqsaa badan leh ayaa go-aana looga soo saaraya. Waxaa kaloo iyagana baal soconaya haddii la yidhaahdo waxaanu qaabili doonaa cabashooyinka, wixii cabashaa ee yaalla ayaanu iyagana qaabili doonaa, oo hadday tahay mid guud iyo mid gaaraba, iyagoo ay nala joogaan madaxda gobolka, hadday tahay garsoorka iyo hadday tahay xeeraalinta, wixii cabashaa, waayo cabashada si wadajiraba loo furdaaminayaa. Taasina iyaduna waa mid maxay ahayday meesha taalla. Waxaa kale oo aanu iyadana halkan ka tilmaamayaa oo muhiima dadweynaha qodob khuseeya oo ah garsoorkii waa kaa saa u dadaalaya waxyiisii kala duwan, hadday maxkamaddii hadday xeeraalin tahayba. Markaa iyaguna inay maxay ahayday de sidaa ula socdaan dadaalkaana ay la socdaan isla markaana ay qancaan garilaba qof kama wada qosliso. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliland, garyaqaan Siciid Axmed, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Tudheer iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha gobolka Tudheer. Marka hore waxaan ku soo dhaweynaynaa garsoorkan gobolka Tudheer, maxkamadahan gobolka Tudheer iyo xeer ilaalinta gobolkan Tudheer, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo saddexda tiim ee la socda waxaan halkan shaqada ayay ka bilaabayaan, iyagoo dhammaantoodba socda oo kiisaskii socday ee ambiilna naga qaatay ee maxkamadda sare la tegey ay dadweynihii u daneeyeen in dadweynihii ay u soo guuraan oo dacwadihii halkan ay ku qaadaan, hadday ciqaab tahay iyo hadday madani tahayba waanu u mahadnaqanaa, waanu soo dhaweynaynaa guuritaanka ay soo guureen ee dhammaantood ay soo raaceen. Kormeerna u dheer yahay oo aanu aada u danaynaynay inay noo yimaadaan
gudoomiyaha maxkamadda sare waliba uu noo yimaado oo indhihiisa uu ku arko maxkamadahan gobolka Togdheer oo maxkamaddan rafaanku mataleyso oo annagu aan isaga mas-uul uga nahay 11 maxkamadood oo ku yaala gobolkan. Gudoomiyaha maxkamadda sare kormeerkiinan iyo shaqada wada socota ee dacwadihii hargeysa loo qaban lahaa halkan lagu qaaday, taasuna ay dadkan shacabka ay dhibaatada ka fudaynaysa iyo kharashka iyo hawsha aad kaga xilqaamay in cadaaladda qof walba godkiisa loogu tago halka uu ku xiran yahay loogu tago. Garsoorayaashan ka socday maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa xusid mudan inay dhageysiga dacwadaha kala duwan ku qaadeen gudaha magaalada Burco, gaar ahaan goob ka baxsan maxkamadda gobolka, isku soo wada xoriyo soo guuritaankan ay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland hoggaaminayo. Gudoomiyaha maxkamadda sare ay soo gaarin magaalada Burco ay ku dhageysanayaan dacwada ayaa wax weyn u taraysa shacabka, gaar ahaan iyadoona ka caawinaysa inay ku helaan deegaankooda cadaaladda maxkamadda sare. Khalid Bakayle, Fogaanaraga, Xorta Star TV, Burco.